موسى وحنا ملاين أضيع رقمات ولا وجود وقلة نيك موسى ها عيدا ملتري مصور أضيع رقمات مصور كشعب كعيو هرجيسة كجدح بلا أضيع الجلدة كهرجيسة كجدح بلا هرنار كقبط ده وحيري حدي أي سوماليلاند عدو لهذا حدي أي حكومة عدو لهذا حدي شعبك عدو له أنتوا بعضو وطن كردنا عدو له ومصبح كما باست على محاتم وحلا سيا لو بيحنا من تيم باست على ده وين دون قاتياله وين دون قاتياله ورير قرحجس laga hor keenay laakiin qarxajis ah team baastana waa loo hanjabay iyagana kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xogaran waxaan xog idin ka haynaa magaalada Hargeysa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay Suldaan Cabdi Gudo Suldaanka Guud ee Beesa Garxajis Suldaanka ayaa dabcan dad iyo kala duwan oo ka soo jeeda Somaliland ama shacabka reer Somaliland ayaa iyagu markaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport si weyn ugu soo dhaweeyay kuwaas oo caleemo qoyan iyo waxaan la taagnaa wadada dabcan uu Suldaanku ka soo degay Suldaanka ayaa isaguna hadlay oo warbaahinta la hadlay dabcan waxa uu sheegay inuu taageersan yahay kacdoonka amaba dadka diidan dulmiga oo Muuse ka wada magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SSC sidoo kale waxa uu sheegay in ay dalka taladiisii ay horinaar u gashay gacanta waa sidoo isagu sheegay isagoo ula jeeda in Muuse uu dabcan wadankii uu burbur gelinayo geesta kale waxa hadlay Suldaan Badmadow nin lagu magacaabo isaguna kamid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland isagoo si aan gabasho lahayn u weeraray Suldaanka maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa isagoo sheegay in uu ku tilmaamay Muuse Biixi iyo reerkooda in ay yihiin kuwa hornaarina isagoo markaa dhahaya jannada iyo hornaarnimada waxaasi dabcan Ilaahay in bay shaqadiisa tahay arrimahaas oo dhan ayaanu dabcan isheedin soo marinay waxaana garabkayga fadhiya Cabdiraxmaan dabcan Cabdiraxmaan Afagaadho oo barnaamijka alaayla falanqeeya Cabdiraxmaan bal soo dhaweey Buurmadow maanta ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay siyaasiyiin iyo dad kale oo kala duwan ayaa hadlay bal soo dhaweynta Buurmadow iyo Faysal Cawraab isagoo laftiisa hadlay iyo bal arrimahaas Cabdi Gude waa saad sheegtay Muxidiinow Suldaan Axmed Ibraahim Cabdi Gude waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa Cabdi Gude waa nin siyaasad ahaan mar walba ay Muuse Biixi ay kala fog yihiin wuxuu siyaasad ahaan ku dhow yahay sida la sheego xisbiga wadani Ciro wuxuu gudoomiyaa dalada dhaqanka uu gudoomiye u yahay dalada dhaqanka ee beesha Garxajis beesha Garxajis oo saameyn weyn iyo bad ballaaran ba kula Somaliland Cabdi Gude imaatinkiisa ka hor xarig bay u geysatay dawladda Somaliland ha kadib wadanka dibadda kaga maqnaa imaatinkiisa maanta aana xogaa ka hortag bay ku sameeyeen oo inay dadka kala didiyaan iyo inay garoonka xogaa cuna qabateeyaan iyo waxba isku dayeen xin iyo waxay ka qaadeen marka dadkii inay xogaa xamaasad dhaliso si marka ka badan ba sidii loo soo dhaweyn lahaa ayaa loo soo dhaweeyay burca la isaga yimid meel kasta la isaga yimid dad caana oo inta badan dadka ay Muuse Biixi kala fog yihiin yaa ka soo hareer muuqday ninka aad sida cadcad uga muuqday waxa kamid ah Cabdimaalik Muuse Coldoon oo samafale iyo wariye iyo siyaasi iyo wax kasta Cabdi Gude khudbad dheer buu jeediyay gobay buu ku bilaabay يعني markii saa la isu galo waligayba la iga ma rayn jirin wax week iyo gobay ahaba ku bilaabay Muuse u gabayaya wuxuu yiri hadii beeshayda beelan malintiisa inay tahay ay gacanta ku hayn lahayd buu xilka jannada idin geyn lahayd buu intuu Muuse hayay taa badalkeeda Ehlunaar iyo taladeeda wadanka gacanta u gashay Ehlunaar ereygaas adeegsaday wuxuu yiri hadii ay Somaliland cadow leedahay hadii ay xukuumaddu cadow leedahay hadii shacabku cadow leeyahay intuu haduu wadanka oo dhan cadow leeyahay waa Muuse Biixi wuxuu yiri wuxuu argagixisa ku tilmaamaa buu kuwa markii dadkoodii lagu horasaaseeyay waa Laascaane ka dhidiyay iyo argagixisa warkaa buu
annagana argagixisu noo arkaa buu yiri markaan warkirta nagala tagnay waxaad moodaa inay isgarabsanayaan Laascaano iyo Burco ninkan saldhigiisu waa Burco aaga uu ku awooda badan yahay inay isgarabsanayaan baad moodaa dad badan oo yaashiisi dhaqanka ka garab hadlay aad baa loo goodiyay waa la hanjabay markaad hanjabaada aragto Muuse Bixi iyo wixii ay ku jiito ama beel ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama dawlad ha noqoto Muuse Bixi iyo wixii taabacsan oo dhan yaa loo hanjabaya team basta team loo bixiyo malaha garxajis oo kooro oo kala Muuse u samaystay horgaladan oo kala Muuse u samaystay oo horgala ahaan ay ku tilmaameen marka ma basta cunaan maxaa team wax la siiya lagu bixiyo ma team basta la dhaha marka waa in dhuuna qaatayaal oo reer garxajis laga hor keenay laakiin garxajis ah team bastana waa loo hanjabay iyagana meel adag baa laga soo haray dhalinyaro aad u cadiifadaysan oo aad u fara badan yaa hadlaysay inta markii laga yimaado Cabdimalik Muuse Coldoon uu hadlay wuxuu dhihi karay buu yiri taliskii gabalkiisu dhacay wuu hoogay taliskii ummadan ka tasaa ku yiri wuu hoogay ninkii garxajis kala qaybiyay Soomaaliland fashilkeedu ku socdaa buu yiri wuuna fashilmaya Cabdimalikna aad iyo aad khudbad xamaasad leh iyo isna jeediyay oo dhinacyo badan taabanaysa inta markii laga yimaado Suldaan aanan hadda ka hor arag meel ku laabnaana aan garanay buur madow bana qaanay bad madow la dhaho kaasoo soo jeeda waxaan maleynayaa in buur madow lagu duminayo nin bad madow la dhaho Suldaan bad madow la dhaho oo hore u maqal yaa isna TV-ga soo fadhiistay wuxuu yiri sidii laba wada sheekaysanayso waarde jannada iyo cadaabka adigu ma haysid buka bilaab dhamaan wuxuu futarogay wixii khudbad u jeediyay cadda gude iyo wixii la socday waxa uu yiri naxli iyo qurun iyo wasakh iyo cuqdad iyo jini jamba soo keentay wax alla wax ilaahay uumay oo wixina ka soconayaan ma uu jiro ninkaasina saxaafada aad buu maxaan ku dhahay Muuse isagoo mustaqirsan muushu difaacay طبعا ها نكنو كسو horjeeda Soomaaliland xisbi lama kala beel baa la kaliya xisbi walba beel baale beeshiisaas u difaacan marka kulmiye qaybtaas u difaacan Faysal Cali Waraabahan maharaha hadana aan soo bixin beel baale oo markii uu shir qabanayo afarta been garjooh magaalaha duulada soo baxo beeshiis way soo raac nimba beel wata sidoo yahay ku qanacsan yihiin ninkan marka beel buu wataa cadda gude oo beeshaasi yani Muuse mucaarad ku tahay xilkeena rabtaa xisbiga wadani bayna ku abtirsataa beeshu ninkan marka suldaanka ee badmadow dabcan waa nin ka soo horjeeda aanu horta hore uma arkin aqoon dheeraad umali laakiin waa nin Muuse difaacaya haduna team baasta ahayn nimanka kalena ku waxaysmaya dabcan waxaad maqlayseen ama waaynu arkaynaa soo dhow dadka soo dhaweynaya dhalinyarada oo iyagu marka sheegaya in suldaanka cadda gude uu gobolada ilaa 6 gobol uu ku mari doono safar ama socdaal suldaanka marka ma ololeysanaya macnaha socdaalkiisa soo toobaya Muuse neew suldaankan garaadna waa la dhahaa suldaanna waa la dhahaa gudoomiyana waa la dhahaa intaba waa loogu wacay qarbo hogaamiye ruuxina waa la dhahaa mas'uulkani garaad jaamac mas'uulkani waa garaad jaamac waa garaadadii Laascaano kale ama suldaan ha noqdo ama garaad ha noqdo garaadadii buu la yaabanaa Muuse waxaan u malayn odayga dhaqameed baa loogu dawgalay ninkii Muuse ahaa ciidan military ma soo weerar oday dhaqameed ma soo weerar ku shacab ku kiciyo Hargeysa kaga dhax bilaab oo dagaalka gala dhax ku Hargeysa kaga dhax bilaab heernaarka qabta dhax waxay kaga hortay Muuse oday dhaqameedyadii kabtaas ku hoogay odayaashu iska afgaran waay malaha oo iska afgaran waay qola kale oo ku ridaysa aqoon-yahankii la hadli maayo siyaasiyiintii kale la hadli maayo meel buu wada mariyay Cirre iyo Faysal Cali Waraabi iyo dadkii mucaaradka ah siyaasiyiinta qableesha juuma dhahayaan way wada ag fadhiyaan shib bay dhahayaan in Abi Bayar nin yidho in Abibna waa kii lagu soo booday jigjiga iyo boor Muuse ugu wareegaya ma tagi kara meesha qumanay nimankii siyaasiyiinta ah oo dhan markuu Muuse ka adkaaday dhaqankii Ilaahay ku dhaqaaji Laascaano lagama wareer daba shacab hada ninkan Hargeysa anu maanta waxaan arkay isma lahayn caawan Hargeysa la wada bari hadana Hargeysadii baa la wada joogaa
salas muuse kar muuse waxaan marin boo wargaad kaday wixii hanjabaad iyo harmaajo iyo balaayo dhacaysay oo haddana caaw Hargeysa loo wada hooyday muuse waxba kuma hayo Hargeysa inta markii laga yimaado nik Faysal Cali Waraaba uu hadlay isaguna shirkiisi jaraa'id geed hoostiisa uu qabtay meel yar oo istaago oo shirka xafiiska aan malaynay ucid xafiiska ucid yuu ka hadlaa wuxuu yiri marka waxaan ka hadlayaa buu yiri odayaashan beelaha wiye ee Hargeysa yimid ma xuma buu yiri dad isku dhacay in la kala dhax galo laakiin ruudkii yaa ka khaldamay buu yiri jihadii hore yaa ka khaldantay buu ma jirteen ay tageen wada arkayseen buu laascaan uga dambeeyeen waxaad ogeydeen baa ku hadlayeen buu malaha waxbuu ka maqlay waxaad ogeydeen iyo ku hadlayeen buu haddana meesha ay yimideen marka maxay faa'iido ay hayaan buu ruudka ka khaldamay ayers ka noqdaan dhih laaw muqdisho ka yimid ee dhaxaynta u socod waxa uu kaga bilaabay hadalkiisa waa wiil iyadoo hawl ugu jiro dadkii la dhaxaadinayo oo la isku soo dhaweynayo inuu reer ataag Faysal iska garana markii hore inuu majartaankaadu ataagi jiray Faysal kaligi ma Faysal kaligi ma Somaliland maadaama reer u dhisan tahay waa siyaasad reer ku heshiiyay ruuxi u yimaado reer hada muqdisho hadii looga yimaado waa hawiye garow hadii looga yimaado waa majarteeniya laascaan hadii looga yimaado waa dhul bahanteeniya marka wax kasta qabiil buu ku saleynayaa hadda xisbiga wadani markii laga hadlayo waa la xaladhay waa xisbiga Raxajis xisbiga kale marka waa xisbi habar jeclo xisbiga kale laga hadlayo waa xisbi Samaroon xisbigiisa markii laga hadlayo xisbi kasta reer baa lagu saleynayaa sida daraadeed nimankii dhannaaya Soomaaliya ka yimid ee wasaaradda arrimaha guduhu inay dabada ka riixaysa la qiyaasayay ee oday dhaqameedka koonfureed ahaa ee qabiilkay doonaan lahaa ee laakiin diyaaradda u dambeysay soo raacnay Muqdisho ahayd ilaahay odayaashii haweey way inta hadaynu qoliyaha kaga soo laabano laascaanood maanta duqeymiyo waxba jira waa la leeyahay bal iyada xaaladiisa laascaanood duqeyn aad u baahsan on loo kala aabayeelin ba magaalada laga geystay waxaan saad fahmi lahayn يعني Somaliland meesha wali awood bay ku leedahay طبعا mar hadiiba laascaano ay sida u duqeyn karaan jamaahiirtuna inta ogeedo beebe iyo taangi ay haysteen way isu kay qaban laaday gooja caday god yar ku gabanayaan dagaalka daacad laga ma gooja caday god yar ku gabanayaan laascaanana siday rabaan bay ka yeelayaan u burburinayaan wax is qaban kara ma waxba wali farbaa gudan darad waxa la qabtay dhowr iyo 10 nin oo sirdoon ay Somaliland ku darsatay oo muddo la daba socday oo isla dhul bahanta ka soo jeeda horgaladii ah oo intii la sii qaaday hadda boor meeshii sheeg garow ku xidhan sirdoon fara badan bay Somaliland marka ku dhax daadinaysaa oo ku dhax daraysaa oo tashwiish bay furinaysaa lacagay dadka wixii ka qaadanayaba ku faraqayaan marka waxaan garan laahay awoodda inta la eg ee wali Somaliland ku leedahay sool ee laascaano siday rabaan ay u duqeyn karaan yani maadan u fiirsan karin maanta guriyuhu siday ahaayeen xaafado dhan baa dhulka la simay yani marka maxaa gooja cad loogu hareeraysan yahay hadii laascaano sida loo galayo taasi su'aashu tahay aad baa loo duqeeyay laascaano saaka aad dad ma santahay ka soo Cabdiraxmaan Afagaadho barnaamijka aala ee la falanqeeya aniguna waxaan maxaydin xaraga waxaanu idinka warramaynaa ama baan xogtan idinku soo gudbinaynay soo dhaweyntii suldaanka beesha Garcajis Suldaan Axmed Cusmaan Cadagude oo si weyn magaalada Hargeysa maanta loogu soo dhaweeyay iyo sidoo kale suldaan kale oo isagana la dhaho badmadow dabcan oo isaguna suldaanka la soo dhaweeyay isagu markaa uu jawaabayo isagoo eedeymiyo wax noocaas oo kale wada u ka tuuray magaalada laascaanood lafteeda duqeymo ayaa ka dhacay baa la leeyahay kuwaas oo khasaaraha weyn dabcan si faahfaahsan loo soo gudbin balse laakiin magaalada duqeymo iyo burbur dabcan loo geystay laakiin su'aashu waxay tahay dadka isku qaban la qoliyahan jamaahiirta oo iyagu diyaar garow ballaaran wada waxooda dadaalkoodu ma hal bacaad lagu la sibaa maadaama magaaladii mar walba la duqeynayo godkii gooja cadaana ay tahay meesha magaalada laga duqeynaya iyagu waxa ay u dagaalamayaan iyo waxa ay sheegayaan iyo diyaar garowgoodu muxuu yahay mar haddii magaaladu aysan badbaadin karin ama aysan badbaadin karin xogtan dabcan intaas ayaan ku soo afmeeraynaa inta barnaamijkeena kan xiga ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo